hooyo Soomaaliyeed oo ku xanuunsanaysa magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqday ummadda Soomaaliyeed inay ka caawiyaan caafimaad dibadda ah, sida warkaan uu ka eegaystay wariyaheena Amin Xuseen Maxamed. Dhibbanne Amaal Saciid Maxamuud oo ah hooyo Soomaaliyeed heesatana 4 caruur agoon ah oo in muddo ah ku xanuunsanaysay magaalada Muqdisho ayaa ku booqanay gurigeeda oo ku yaala degmada Waaberi. Amaal waxay sheegtay in xanuunkeeda uu yahay bure kaga taala madaxa, xanuunkaasi awgiisana ee indhaha ku beeshay. Dhaqaatiirta caafimaadkana ay u sheegeen in xanuunka hayo gudaha dalka aan wax looga qaban karin, ayna u baahan tahay qaliin dibadda ah. Markaas muddo badan adiga madaxan ka xanuunsanaa oo dhaqtaatiirtaro meelahan aan u tagi jiray oo waxaan dhihi jiray dhiigaga iyo waxaas markaa iska qaad malaria waa tifo waa ummadda muslimka ah waxay iga qaaraanta aan isku daaweyn jiray. Kadib aan hadeer dhow waxaan tagay digfeer. Digfeertii markii iskaan in waxaaseetii lagu ogaaday in bur maskaxda iga taalo. Markii aragga dam iga noqdo waa aragga markuu dam noqdo kabacdi iskaankii waxaa la yiri burada inta lagugu maqli karo oo dibadda lagugu qali karaa. Waxay Amaal Saciid ka codsatay walaalaha muslimiinta in laga saacido sidii u heli lahayd gargaar caafimaad oo dibadda ah. Farinteeda ugu dambeysa walaalaheyga muslimka ah meel kasta ay joogaan, si islaamnimo, si bini'aadanimo, si soomaalinimo, in wax ay igu qabtaan oo igu gargaaraan. Maanta ma awoodi, Ilaahay waa u jeedaa xaaladeeda siday ku sugan tahay. Ibni aadankeygan waxaa soo dhexgala walaalaheyga, wax maanta yacni oo iga sokeeya Soomaali Soomaaliya iskale oo Soomaali way isleeyihiin meel kastay joogaan, dal iyo dibad meel kastay joogaan, inay iisoo naxariistaan naxariista Alle iisoo falaan. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.